حل دبانك وقويق وجير إبراهيم عبد السني وحانك قوم مونايا وحاك دعي هاي وقويق وجير طارق لباتين وحاد عدي لابا دالان يراء وسعتي بوتي ولو ميت أسكاد دونن هاي موتو بايك سارنيد إنا دحد لو إستاغ أو سيد دح غاري أو يعيدنك أو دارك عادي أم حرنين أيق ka qaateen bigbikigi labada nin ilaa haddii ay maqan yihiin taariikh 22 haddana in ajaawo la soo weeraray haweenki nin la dili ninkaasoo ah daadow cadow maxamed iyo ciisa bool maxamed ciisa asagane la afduubay afduub ka hada saddex baan noogo maqan ciisa bool maxamed iyo ahmed umar maxamed iyo mid dhalinyar ah oo ka doonanay maxamed ali maxamed saddexdaas ayaa maqan waxa dibkaas geystay waa dawladda booliska caadiga aan ahayn xuquuq bay u leeyihiin dadka haday dambi lagu haysto in kootina la keeno muddo 24 saacadood xaq bay u leeyihiin in aan la gumaadin jirdil aan lagu sameeynin xaq bay u leeyihiin in aan la cadaadinin waxa allah wixii loo haysta in caadiya loo keeno kootini hadaa dambiga lagu helo ay maxkamada ay talaabo qaad laakiin shaqul macnaha dad un sidii terroristiga in dad un laska la qaada la xaniba meelaha laskiiga haysta akhribkii ehelkii ay ka dhasheen ay la xariirin waa mid aan sharciiga aan waafaqsaneen waa mid aan ogolaa karin waxay dawladda sameeyayso waa mid ka hor imaa doonto dadaalkii socday oo al-shabaab iyo argagaxsiis lagu dagaalay oo muddo bulshada in la la shaqeeyay ayaa lagu guuleysan kara hadaa bulshada laga hor imaado dib badan baan imaanahay waxaan leeyahay dadkii ayaan u baahanahay xaq baan u leenahay dawladda in la la shaqeeyaa wanaag isku jiraayo oo guul lagu gaaray haday dibkan ay ka fadhiisay waayaan ay maslaxa keenay waayaan dadkaasna ay dhaqsad ugu dhaqsi badan ay soo cili waayaan dibka inuu weynaanayo oo wada shaqeyntii bulshada iyo dawladda as ay suurtagali doonin dadkaas maqan lagu xad gudbay mid la dilay jawaab baan ugu baahanahay dawladda waana waxaan xaq u leenahay kama toogi hayna xaq baan u leenahay dawladda shicibka iska leh shicibka ay u shaqeysaayo sida ugu dhaqso badan ayaan ka sugi hayaa majiib aan ka codsahay insha Allah.